waxaan wax ka weydiinaynaa bal ciyaaraha iyo habka ay maanta ku socdaan ee soo dhawow markii hore ku soo dhawow daljir ee ciyaaraha halkaan ka furmaya galabta bal ciyaarahaasi waxaad naga siisaa warbixin sida loogu diyaar garoobay aad iyo aad baan mahadsantihiin daljir idaacadda daljir oo aad iyo aad gobolka iyo guud ahaan puntland kale qiimo badan oo barnaamijka baahinta iyo ciyaarahaba maanta dowladka bisha toddobaad waxaa furmaya ciyaaraha degmooyinka gobolka mudug oo toddoba gobol degmo ah toddobadaas degmo waxay ku tartami doonaan koobka waxay ku tartami doonaan koobka horyaalka degmooyinka gobolka mudug wasaaradda shaqaalaha ay samaysay iyo gobolka mudug intuba waxaa loo diyaariyay muddo dhan in la qabanqaabiyo degmooyinka la wargeliyo wacyigelin la sameeyo si ay ugu diyaar garoobaan koobkaasi inuu si habsamiyo u qabsamo sidaa daraaddeed hadda maanta ayay noqotay nasiibku toddobiyolixiyotobanka bishaan inaanu qabanno waxaan rajaynaynaa si amni inuu noogu dhammaado si wanaagsan oo maaragtay soo dhaweyn iyo maaragtay cayaar wanaag oo ku dhammaado dadweynahana waxaan leenahay inay muujiyaan kasoo qaybgal iyo maaragtay soo dhaweyn iyo qayb kastoo ay ku aadan yihiin iyo in loo matalo si fiican looga soo qabalo dowladda oo goobtan inaan lagu cayaarin maaragta la ilaaliyo badqabkeeda amaleeyahaylagu cayaarin waxaan aad iyo aad markaa usoo dhaweynaynaa inaanu hawshaasi ay noo fududtahay noo dhammaanayso haddii allah awooddale ka raalli noqdo si wanaagsan bayna noogu dhammaan doontaa shirkado badan oo ay ka mid yihiin shirkadda golis shirkadda amtel iyo shirkado kaloo aad u fara badan iyo hoteelka aljasiira waa qayb badan wanaagsan ka qaatay waxaan rajaynaynaa inuu si guula noogu soo dhammaado waxaanu u mahad celinaynaa warbaahinta gobolka mudug iyo guud ahaanba puntland sida daljir wanaagsan ay meel walba uga baahinayso ugana soo qaybgalayso ugana qayb qaadanayso horumarinta ciyaaraha iyo wacyigelinta dadweynaha nabadda iyo isdhexgalkaba aad iyo aad baan waa tahay usuduwe waxaan ku weydiinayaa maadaama aad usuduwihii tahay habka loogu diyaar garoobay ciyaarta guud ahaanba habkan wuxuu ahaa toddobada degmo markii ay kooxahooda soo diyaarsadaan waxaa loo diyaariyey hooy ay seexdaan waxaa loo diyaariyey meel ay wax ku cunaan maadaama ay dad degmooyin ka kale imaanayay yihiin jiifkoodii iyo cuntadoodiiba waa u diyaarinay basaskii ka soo qaadi lahaa goobta ay seexdaan waa u diyaarinay amnigii waa la diyaariyey meediyihii waa loo diyaariyey garoonkii waa u diyaarsan yahay insha allah waxaanu rajaynaynaa sida aan rajaynayno inuu si wanaagsan ugu dhammaado muddada 14 beri oo uu socdo ma ogtahay macaamil in bangiga Salaam Banki uu gaar la yahay adigoo aan tagin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macaamil si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, falna raac tilmaamaha soo socda. Garaac xidig 886 akoonkaaga bangiga Salaam. Xidig lacagta aad dirayso, kadibna afar gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixraac. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Waaw, macmiil waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.